guddiga gacanta ku haysa dhismaha dariishka saddexaad ee caasimadda Hargeysa ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliland iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadan karta dhammaystirka bariishkan oo qabyoobay. Foreynaalkaasi waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha guddigaasi Dictor Ciise iyo Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, iyagoona ummadda Soomaaliland u soo jeediyay in laga qayb qaato dhammaystirka bariishkan qabyoobay oo ay tilmaameen lacag gaadhaysa $1 milyan ay ku bixi karto dhammaystirka bariishkaasi. Waxaan isugu nimid annagoo ah guddida bariishka saddexaad ee magaalada Hargeysa in aan u jeedino bulshada iyo xukuumadda iyo cid kastoo khayrka jecel inaanu baaqa u jeedino inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha bariishka saddexaad ee qabyoobay ee ku yaala caasimadda magaalada Hargeysa. Baaqaasi oo uu jeedinayo kusisimaha guddoomiyaha guddida bariishka saddexaad. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa Dictor Sheekh Ciise Cabdillaahi Maxamuud oo ku hadlaya afkii guddoomiyaha isagoo ah kusisimaha. Alxamdulilah, salaatu wassalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina wanabiyina waxabiibina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan lamidiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadleh. Sidaa uu sheegay Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, annagoo ah guddida bariishka saddexaad ee caasimadda Hargeysa, bariishkaasoo qabyoobay aanu isku taagnay dhammaystirkiisa inta ka dhiman, iyadoo bariishka laga qabtay qaybo aada u muhiima oo u baahan un hadda dhammaystir. Bariishkaasi wuxuu u baahan yahay si uu dhammaystirmo lacag dhan $1,200,000 oo dollar oo lacagta Maraykanka ah, oo xogtiisa iyo arrimihiisa dhammaantood ay cad yihiin, xogog qoran oo dhammaystiran oo fayl cad uu leeyahay. Markaa bariishku bulshada kala duwan ee samanfalayaasha ah, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhammaystirka bariishka saddexaad ee caasimadda Hargeysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay inaan xooluhu ayna ku dhinmin waxna ayna yeelin sadaqo laga saaraa. Sidaa daraaddeed, xisaabaadka kala duwan ee noocyada kala duwan leh, waxaanu bulshada ka codsanaynaa sabanfalayaasha ah inay si mugle oo ballaadhan uga qayb qaataan, iyagoo soo marinaya xisaabaadka marka kala duwan ee bangiyada iyo saadka iyo iidahabkaba leh, annagoo u diyaara in sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan leh inaanu u fulino. Si gaara waxaanu uga codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland in ay ka qayb qaataan qaybta ugu ballaadhan, shacabweynahana sidaas oo kale. Waxaanu filanaaba waa ka qaybgalayaashiina iyo markaasi taageeradiina, mid dhaqaale iyo mid adin iyo mid kaleba. Ilaah waxaan idinka baryaynaa markaa ka soo saarteen wax ka khayr badan inuu Alle subxaana watacaala aa idin geliyo. Khayr baynu isku ognahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu guddoono sadaqaadkiina kala duwan, idinkoo noo soo marinaya xisaabaha halkaa ka cad ee ka muuqda. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Ismaa Axmed Ismaa, Saab TV, Hargeysa.